wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya professor Cusmaan Abukar Dubbe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay'adda qaxoontiga adduunka UNHCR gaar ahaan xafiiskeeda Soomaaliya kulanka oo aha kulan isbarasho ayaa waxaa wafdiga hoggaaminayay wakiilka guud ee hay'adda qaxoontiga adduunka xafiiskeeda Soomaaliya mudane Majid Jiyosa waxayna ka wada hadleen waxaan ku weheelinayay mudane Axmed Caynte madaxa hay'adda UNHCR ee Muqdisho iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta hay'adda iyo wasaaradda warfaafinta kulanka sidoo kale waxaa ku weheelinayay wasiirka warfaafinta mudane Cusmaan Abukar Dubbe agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cusmaan Dubbe ayaa uga mahadceliyay hay'adda qaxoontiga adduunka